dekedda magaalada berbera waxaa saa ka soo gaaray markab sida weeshash casri ah oo lagu rakibi doono dekedda cusub ee dhismaheedu socdo waxaana si wada jir ah u soo dhaweeyay maareeyaha dekedaha Soomaaliland maamulka gobolka saaxil iyo degmada berbera maareeyaha dekedaha Soomaaliland Saciid Xasan Cabdullaahi oo ka warbixinaya weeshashkan iyo qaabka ay u shaqeyn doonaan ayaa sidoo kale isagoo hadalkiisa sii wata maareeyaha Saciid waxa uu sheegay in markabkani sida weeshashka uu ku soo xidhay dekedda cusub ee aan weli dhismaheedu dhamaanin ugu waaweynaa ee dekedda kiigeeda lagu rakibayay ay noo yimaadaan saaka toddobadii ayay soo galeen alxamdulilah rabbi caalamiin Panama Max key cleanist waa kuwii internationalka ahaa standardka aynu ku gaadhsiinaynay container terminalkeena ilaahay baa mahad leh dekedii waxa weeye boqolkiiba shan iyo sagaashan waa gabagabo dhismayaashii iyo xaalkii iyo barxaddii dhexe aan horow sheegnay buuxinteeda oo hadda gacanta lagu hayay iyaduna ayaa hadhay insha allahu bidnillaahi kariim sida dhabarkayga ka arkaysaan hadda waxay saaran yihiin markabkii dhowaanna way degi doonaan insha allahu bidnillaahi kariim waa farxad u soo hoyatay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan ummadda reer Soomaaliland waxaan leeyahay hawshii halkaasay maraysaa waana gabagaba insha allahu waxaa kaloo xusid mudan markabkan iminka dheerarkiisu yahay in ku dhow 300 mitir wuxuu ku xidhan yahay dekedii cusbayd ee iminka aan horeba u sheegnay inay gabagabo tahay waana goobta lagu xidhi doono weeshashka insha allahu nuxurka iyo dhammaystirka dekedda waxaa kuu qirayaa markabkan halka ku xidhan yahay waa dekedii cusbayd baylood xirse jaamac xasan oo ah baylood ka soo xidhay markabkani ayaa sheegay in markabkani uu yahay markab aada u baaxad weyn oo aan hore dekedda magaalada berbera uga soo xidhanin waxaan halkan ku soo xidhnay markab weyn oo sidaa 3 kareen oo waaweyn oo nooca gantriska ee dekedaha lagu rakibo ah iminkan halkan ku soo xidhay anaa ka soo degay waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa ugu horeyn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biixi oo dhiirigeliyay maalgelinta ballaadhan halkan lagu sameeyay marka labaadna waxaan u mahad celinayaa maareeyaha iyaga guud maareeya Saciid Xasan Cabdullaahi ilaahay hakaasha saa'is iyo baawlaani dadaalka aad waddo iyo dhammaan shaqaalaha weynaha s b a waa annagoo ah shirkadda Yasin Shipping Agency kana wakiila marabkan kontinaal sida waxaan marka hore u mahadnaqaynaa ilaahayga subxaana qaadirka ah ee noo gartay inaan wakiil ka noqono halkan aynu joogno oo dekedda cusbayd waxaanu sheegaynaa in dhammaan 180 qalabkii lagu dhisay ama materiaalka in shirkadeedu ay keentay oo ay u soo rartay maayirka magaalada berber cabdishakuur maxamuud xasan cidin xoogayaha fulinta dowladda hoose cabdikariin aadan siciid guddoomiyaha gobolka saaxil axmed maxamed xaash mas-uuliyiintan oo iyaguna goobtaasi ka hadlay waxay tilmaameen in qalabyada iyo weliba casriyeynta lagu sameynayo dekedii hore iyo dekedii ay soomaaliland gaadhay wiishashkii ugu waaweynaa ee standardka caalamiga ahaa ee aynu sugaynay dhammaanteenba iyaga oo wiishashka horeyna yimaadeen in kuwa iyaga la shaqeynayo sideed ahaan ay hore u yimaadeen waxay muujinaysaa sida qarankani uu hore ugu socdo isagoo aan taageero iyo maxaytay maalgelin shisheeye oo farabadan helin marka laga yimaado shirkadda weyn ee DP World oo runtii aan dhammaan u mahadnaqayno iyadii imaaraadkaba waxaana inoo rumoobay runtii riyo reer berbera iyo reer saxil iyo reer soomaaliland ba sugayeen oo dowladdeenna uu madaxweynuhu ugu horeeyana ay ka soo shaqaysay uu guulaha weyn ee qaranku gaarna ay ka mid tahay waxaa lena waa barbilow maaha halkan u jeednaa intan iminka maaha markii waxaanu boodnay graf aan caadi ahayn baynu boodnay ilaahay wax loogu mahad celiyo weeyaan waxaan u soconnaa inaynu dowladaha jaarkeenna ah iyo afrikaynteeda badan ba aynu ka horumarnay insha allahu tacaala waxaan aada runtii ugu ducaynayaa maareeyaha dekedda oo runtii insaanku wuxuu isdheeryahay waa nasiibka wey nasiib weeyaan ilaahay baa subxana wa tacaala ku sugay oo intuu xilka hayay intan oo shay oo aan la soo koobi karin mid walba waqtigiisii u saamaxay inuu goobjoog u ahaado waa karti iyo dadaal sida uu shaqadiisa uga adag yahay iyo sida uu mar walba commitment-ka ugu yahay shaqadiisa baan waa ugu mahadcelinaynaa waanan ku faraxsannahay waxaan leenahay riyadii qaranka way rumoobaysaa waa hubaal weyn oo riyo soo jeeda weyn
waxay waxa weeyaan waa dekedi bartii dekedda cusbeyd oo dhawaan sida aynu ku wadno xadhigga laga jiri doono 95 ama 90% waa iska dhan tahay markabkii ugu horreeyay ee ugu weynaa oo sida qalabkii ugu weynaa ee ugu dambeeyay ee dekedda lagu guri lahaa alaabaha culculus ayaa saagay soo taagay toddobadii runtii horumar muhiim bay inoo tahay ilaahay baan aynu ugu mahadnaqaynaa in wixii aynu qorshaysanay dowlad ahaan ama xukuumad ahaan uu inoo hirgalo oo uu inoo yimaado oo ay noo wada suurtagalaan dhammaan qaranka Soomaaliland horumar bay u tahay inay dekeddii horumarto oo qalabkeedii horumaro. Mubaarak Nirig, Telefishanka Sahan, magaalada Berbere. Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaan ba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale, Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo ka helaysaa dhammaan ba qalabka elektroniska, gaar ahaan elektroniska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kareynta guryaha iyo xafiisyada oo casri ah. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka ama nagala soo xidhiidh telefoonada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.